qofka muslimkaa intuusa dhiman ka hor wuxuu arkaa arrimo aysa suurtagal ahayn qof caadiya inuu arko qofka mu'minkaa markuu dhimanayo malaa'igta ayuu arkaa oo isha ku qabanayaa ayagoo khayr ugu bishaaraynaya una sheegaya inuu dhiman doono ilaahinauu kula kulmi doono khaatimo wanaagsan sidaas darteed baa ilaahay wuxuu yidhi fa kashafnaa canka kidaaka fa basaruka alyowma xadiid maanta waxaada u jeedin ayaad markaad dhibanaysid yo aakhira arki doontaa cilmiga casrigan ee bili-aadanku sameeyeyna taasi waa ka makhraati kacaysaa qofku markuu dhimanayo indhihiisa kor bay u taagmayaan sidaa darteed baa nebi moxamed dardaara noo siiyey qofku markuu dhimanayo in indhaha layskugu qabto malakulmowdkii ayuu arkaa oo isha ku hayaa naftii buu arkaa oo la sii siibayo intaad nooshahay ee adduunka aad joogtid ishaadu qaban mayso malaa'igta iyo jinka waxaad jirta wax inaad aragtid malaa'igta kaa xijaabaya laakiin markaad naftu kaa baxayso xijaabka waa la qaadaya toos baad u arkaysaa malaa'igta qofku markuu ku soo xaadiro melakulmowdku nafta laga saarayo waa laga qaadayaa xijaabkaas wuxuuna arkayaa malaa'igtii kadibna maskaxdiisa ayaa waxaa ku furmaya tashwiish wax loo yaqaano oo ka imaanaya waxa uu arkaya markaas oo malaa'iga li'anna ma awoodo waxa uu arkaya markaa eendahau ku hayo inuu ka waramo dadka u sheego ma awoodo markaasaa <muchas> farihiisa ayo lugihiisu qoyayaan oo ay tabarbeelayaan qalbigiisii ayaa soo hoobanaya oo niyad jabaya kadibna nafta in laga siibo ayaa bilaabmaysa oo lugaha laga soo bilaabo suusay qofku u cararin ayaa lugaha nafta laga soo bilaabaya siibitaanka nafta lugihii waa tabarbeelayaan marka nafta laga siibiyo xanuunkay leedahay ayay la jilcayaan lugtiiba lug kaley ku dhegta oo sakaraatulmowdkiiba haya sidaadarteed culmada waxay ku qadareen nafta qofka marka laga siibayo dhibaatada qofka ku dhacaysa xanuunka uu leeyahay siibitaanka nafta qofka laga siibayo waxay ku tusaaleeyeen qofka oo lagu dhufanayo saddex kun oo seef adoo saddex kun oo seef hal mar lagugu dhuftay xanuunkay leedahay iyo waxaa isku mid ah nafta markii lagaa siibayo xaalad haliso weeye xaaladaas rabbigeen ayaa weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaalaa khaatumo wanaagsan oo aan ku dhimanno annagoo dhahayna laa ilaaha ilaallah moxamedun rasuuluullah adduunyadan markaa cidhiiri ku soo wajaho hadhihin rabbiyow dhibaato weynbay haysata ee waxaa tidhaahdaa dhibaatadaanay rabbi weyn baan leeyahay la soco salaadda toosi cibaadooyinka wanaaji laga yaabo maanta aadaankaad maqlaysid salaadda loo aadaamayo inaadan midda soo socoto maqlin ee midda markaas aad maqlaysid ajiib oo salaadda tuko